waa diyaarad cusub taas oo kala gooshi doonta magaalooyinka Sharjaha ee dalka Imaaraadka, caasimadda dalkeena ee Muqdisho, iyo xarun ganacsiyeedka Puntland ee Boosaaso maalin kasta oo Talaado ah. Munaasabad kooban oo ka qabsoontay gudaha garoonka diyaaradaha ee Bandar Qaasim Boosaaso, taas oo ay shirkadda Hala Airlines ku daahfuraysay diyaaraddani iyo duulimaadkeeda, ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Puntland, maamulka degmada Boosaaso, kan garoonka diyaaradaha ee Bandar Qaasim, madaxda shirkadda Hala Airlines, iyo mas-uuliyiin ka kala socday shirkadaha duulimaadyada ee ka howlgala Boosaaso. Siciid Axmed oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Hala Airlines ayaa ugu horreyn munaasabadda ka hadlay, wuxuuna ka warbixiyey diyaaraddani iyo adeegyada ay shirkaddu u diyaarisay bulshada. Falaydkaasoo ruutkiisu noqonayo Sharja Boosaaso Muqdisho, Muqdisho Sharja Boosaaso oo labada falaydba same day la helayo, ifri Talaado ay imanayso magaalada Boosaaso. Runtii diyaaraddan waxay u timi bulshada reer Puntland oo dhan, waxaana ay u shaqeynaysaa oo u adeegaysaa waa bulshada reer Puntland oo dhan iyo bulshada Soomaaliyaba. Marka waxaan maanta aad ugu hambalyeynaynaa in maanta shaqo dheer ka bacdi, dadaal badan iyo juhdi badan ka bacdi, aanu gelinay inaanu ruutka internationalka soo furno, ugu dambeyn maanta mirihiisii la joogo, idinkuna aad markhaati nooga noqotaan. Dhammaantiin waynii mahadcelinayaa bulsho weynta Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada reer Puntland, gaar ahaan bulshada reer Boosaaso. Wasiirkii hore ee howlaha guud Puntland, kana mid ahaa dadkii nasiibku u yeeshay inay raacaan diyaaraddani, Cabdiraxmaan Dujaana, maareeyaha garoonka diyaaradaha Bandar Qaasim Axmed Siciid, iyo maamulaha kambaniga Bayak Drayton ayaa dhankooda tilmaamay inay ku faraxsan yihiin diyaaraddani ay soo kordhisay shirkadda Hala. Anigu nasiib baan maanta u yeeshay inaan Hala aan raaco diyaaraddan international ka duulaysa maanta Boosaaso. Runtii farxad weyn bay ii tahay, horumarka dalka kusoo kordhaya maalin walba maalinta ka dambaysa. Waxaan aad ugu faraxsannahay maanta inay noo imaanayso diyaarad cusub oo Hala Airline oo international ah, oo Sharqa iyo Boosaaso iyo Muqdisho ka dhex shaqayn doonta. Waa horumar soo kordhay oo aad loo taaban karo oo dadka aad wax u taraya. Aad baan ugu soo dhaweynaa magaalada Boosaaso. To make another step in great cooperation we've had so far with Hala Airlines, new flights to Sharjah and also connection to Mogadishu will give our passengers great opportunity. Our company has already started investments at Boosaaso Airport. Duqa degmada Boosaaso Cabdiqani Deri Dile iyo wasiirka duulista hawada Puntland Ilyaas Cismaan Lugatoor ayaa shirkadda uga mahadceliyey ka qayb qaadashada horumarka ka socda Puntland. Waxaan kale oo soo dhaweynayaa horumarka maanta ay samaysay Hala Airlines oo ah fursad shacabka reer Puntland dhammaantood ay uga faa'iidaysanayaan duulimaadka tooska ah. Waxaa lagu farxo weeye oo aada u wanaagsan in shacabku ay u soo dhaweyso Hala Airlines adeeg iyo ay meelo badan oo fogfog u aadi jireen. Dadka reer Boosaaso iyo dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeedna waxaan u ballan qaadaynaa adeega casriga Hala. Waa u ducaynaynaa marka hore Ilaahay inuu barakeeyo ganacsigooda. Waa shirkad wada shaqayn weyn inaga dhexaysay oo awalba domesticalka ka shaqayn jirtay gudaha, laakiin waxaa muuqata fiishkeeni inuu korayo oo ay u gudbeen internationalka. Insha allah waxaan rajayn doonaa inay intaa iyo in ka badan u gudbaan. Insha allah anana waxaan xil gaara iska saari doonaa inaan si dhow idila shaqayno. Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC Boosaaso. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Markasta iyo mar kastaba ku isticmaal application-ka Dahab Plus.